ismaqal iyo daawasho wanaagsan saaxiibayaal halkani waa janaalka dabagalka wararka wakii 19 bisha 9aad sanadka 2020 qodobada ugu waaweyn warkeenana waxa kamida faahfaahinay ka soo baxaya qarax ka dhacay Kismaayo masuulkii lala beegsaday oo geeriyooday iyo Axmed Madobe oo si kulul kaga hadlay wararkii ugu dambeeyay shirka madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada iyo caqabadaha hortaagan Axmed Cabdi Kariye Qorqor oo kulamo siyaasadeed ka wada Muqdisho waxa uu kulan xasaasi la qaatay madasha xisbiyada qaran maxay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiye hore ee baarlamaanka Soomaaliya Professor Jawaari oo Muqdisho ku kulmay qaraaxyada Muqdisho ka dhaca ayaa markasta tiiraanya gaar ah ku reeba hadba qoys Muqdisho degan waxaan idin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan murugada ay dareemayaan qoyska kabacsayaashii ku dhintay qaraaxii guriga hooyooyinka haddii aad ku cusub tahay channel-kan ku soo biir oo subscribe saar muuqaalka la xar waa inuu muhiim qaybta hoose commenta nagu la wadaag aragtidaada share garee oo la wadaag saaxiibada kuma hadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channel-kan haatana warkiyo fitsan faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qaraax ismiidamina oo maanta ka dhacay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose kaasoo geystay qasar isugu jira dhimasho iyo dhaawac gudoomiyaha rugta ganacsiga maamulka Jubbaland Shaafi Rabi Kaahin ayaa u geeriyooday dhaawacii ka soo gaaray qaraaxaas kadib salaadii Jimcaha siday xaqiijiyeen mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland dhaawaca gudoomiyaha rugta ganacsiga maamulka Jubbaland oo loo qaaday isbitaalka guud ee Kismaayo ayaa halkaas uu ku geeriyooday xilli loo fidinayo gargaarka caafimaadka qaraaxa ayaa la sheegay inuu ahaa nin soo xirtay jaakad ay ku rakiban yihiin waxyaabaha qaraaxa isla markaana isku qurxiyay banaanka masaajidka jaamac qadiim ee magaalada Kismaayo Shaafi Rabi Kaahin ayaa sidoo kale ahaa xoghayihii rugta ganacsiga Soomaaliyeed madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madobe oo ku sugan Muqdisho ayaa ka tacsiiday geerida ku timid Allah u naxariistay gudoomiyaha rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland waxa uu madaxweynuhu alla kaga barayaa in naxariista janna ka waraabiyo sidoo kalena dadka dhaawaca caafimaad degdega uu siiyo madaxweynaha Jubbaland ayaa sheegay in Shaafi Rabi Kaahin uu ahaa muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa ugu soo shaqeeyay awood walba oo karankiisa ah isla markaana la soo qaybsaday duruf adag isagoo maanta naftiisa ku waayay u qidmaynta shacabka sidoo yiri Axmed Madobe waxa uu xusay madaxweynuhu in dhagarta waxa ugu yaray argagixisada iyo nacaybka ay u qabaan dadka muslimka ah ay cadeyn dhaba u tahay sida ay maanta dadka shacabka iyo mas'uuliyiinta ka soo baxay salaada Jimcaha ugu beegsadeen afaafka hore ee beedka Ilaahay dhinaca kalena maxaa hortaagan in uu furmo shirka madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dib u dhac lama filaan ayaa ku yimid shirkii la filayay in magaalada Muqdisho uu kaga furmo dawladda dhexe iyo dawladda xubnaha kaas oo ujeedkiisu ahaa in la dhameystiro waxyaabaha ka soo baxay shirarkii dhusamareeba madaxtooyada Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in shirka uu furmayo qamiis balse ma suurtagelin waxa jira walaac badan oo arrintan laga qabo iyo sidoo kale caqabado ku gudban in shirka uu furbo gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Ciismaan Muxuudiin Shaatax ayaa ka dhawaajiyay inay qabaan walaac badan oo ku saabsan furitaanka shirka isla markaana ay dareensan yihiin inay jirto tanaasul la'aan madaxda dhexdeeda ah sidoo kale waxa uu aaminsan yahay in wada shaqeyn la'aanta muddada badan ka dhaxaysay dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada ay sabab u noqotay in waxyaabo badan oo la rabay in la qabto ay baaqdeen ila wareedii muhiim ah ayaa inoo sheegay in wili uu jiro ismari waa u dhaxaya madaxda dawladda dhexe iyo kuwa maamulada dalka gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland waxa haatan socda kulamo goon-gooniya Jubbaland waxay doonaysaa in lagu dhaqaaqo dhaqangelinta ballanqaadyadii dawladda dhexe ay sameysay oo ugu horeysa arinta gobolka Gedo sidoo kale waxaa la rumaysan yahay inay kala qaybsanaan ka dhex jirto madaxda shanta maamul goboleedda maalinta biriya oo sabti ku beegan ayaa la rajeynayaa in uu furmo shirka waxana dhici doona shirar goon-gooni ah oo u dhaxaya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dawladda dhexe dhinaca kalena madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kariye Qorqor ayaa la kulmay xisbiyada mucaaradka dalka iyadoo kulankan uu ka dhacay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kulankan ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka gaar ahaan arrimaha doorashooyinka iyo sidii doorasho la isla ogol yahay ay dalka kaga dhici lahayd madaxweynaha Galmudug ayaa taageero u raadinaya heshiiskii dhusamareeb 3 sidii loo dhameystiri lahaa isla markaana laga anbaqaadi lahaa kulankan waxaa ka soo qayb galay xisbiyada ay ku mideysan yihiin madaxa xisbiyada qaran iyo hoggaamiyaha xisbiga wadajir Cabdiraxmaan Cabdi Shakuur Warsame madaxweynaha Puntland Saciid Dani ayaa todobaadkii hore Muqdisho kula kulmay xisbiyada siyaasadda isagoo kala hadlay arrimaha doorashooyinka iyo xaaladda guud ee dalka kulamada siyaasadeed ee ka socda Muqdisho ayaa ah kuwa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii ay u dhici lahayd doorasho heshiis lagu yahay kuna dhacda si nabdoon
isla kulamada siyaasadeed ee Muqdisho ka socda wararka ku saabsan ayaan ku gudujirnay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ahna gudoomiyaha xisbiga midowga nabad iyo horumarka ayaa hoygiisa maanta qada sharaf ugu sameeyay gudoomiyaha hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawari kulan gaar ah yeesheen ayaa waxa iskaga wareysteen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xaal u helida arimaha doorashooyinka 2022 gudoomiyaha hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cismaan Jawari ayaa tan iyo markii uu iska casilay xeelka gudoomiyaha golaha shacabka aan ka hadlin arimaha siyaasadda dalka kulanka maanta Muqdisho ku dhaxmaray madaxweynihii hore ee Soomaaliya ahna gudoomiyaha xisbiga midowga iyo nabad horumarka Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyaha hore ee golaha shacabka Jawari ayaa waxa uu ku soo aadaya xeel dalka uu ku jiro waqtiga kala guurka isla markaana la isku diyaarinayo arrimaha la xiriira doorashada Soomaaliya. Dhanka kalena qaraaxyada Muqdisho ka dhaca inta badan waxay saameyn gaar ah ku yeeshaan hadba qoys Muqdisho degana. Hadaba maxay dareemayaan qoyska kabacsayaashii ku dhintay qaraaxii guriga hooyooyinka? Qaraaxii ka dhacay magaalada Muqdisho maalintii Arbacada waxaa dadkii ku dhintay ka mid ahaa laba wiil oo ahaa kabacsayaal aabahood oo lagu magacaabo Cali Macalin Cabdiraxmaan oo la hadlay BBC da qaybteeda afka Soomaaliga waxa uu sheegay in wiil adeerkood dhalay oo la socday uu ka badbaaday qaraxa isla markaana reerku ku wargeliyay musiibadaas dhacday. Qaraxa ay wiilasha ku dhinteen waxa uu ka dhacay meel u dhow guriga hooyooyinka magaalada Muqdisho. Labadan wiil ee qaraxa ku geeriyooday waxay da'doodu kala ahayd 13 jir iyo 12 sano. Qoyskoodu waxay ka mid yihiin dadka barakacyaasha hadda ku nool xeryaha ku yaala Muqdisho. Cali Macalin waxa uu sheegay inuu aad kaga naxay geerida wiilashiisa balse uu ku qanacsan yahay qadarta Alle. Wiilasha qaraxa ku dhintay aabood waxa uu leeyahay laba xaas mana shaqeeyo wixii ay keenaan wiilashaas dhintay Cabdinaasir iyo Cabdimaalik ayna qoyska ku tiirsanaayeen waxaanay ka mid ahaayeen dadka u shaqeeya qoyska. Waxay si gaar ah u taageerayeen hooyadood oo siin jireen wixii ay ka soo helaan shaqada kabacasaynta. Cali Macalin ayaa sheegay in hadda uu jiro culays badan iyo murugo ay qoysku dareemayaan balse waxay kaashanayaan sabar maadaama aysan awoodin wax kale. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inaysan jirin cid uu dusha u saarinayo qaraxaas ay caruurta ku dhinteen. Qoyska labada caruurta ah ay ka baxeen waa barakacyaal ka soo cararay gobolka Bay kuna nool magaalada Muqdisho kuwaas oo horeyba ay u haysteen dhibaatooyin dhanka nolosha ah. Qaraxa ay labada wiil uga dhinteen waxa uu Muqdisho sii geliyay nolosha cakiran iyo ku tashigii qoyska ee wiilashii yaryara ee u shaqeynayay. Cali Macalin Cabdiraxmaan waxay dhacdan dambe timid isagoo weli dareemaya dhibaatadii wiilkiisa weyn ee Liibaan ka soo gaartay qaraaxii weerarkii Hotel Nasablo 2 ee magaalada Muqdisho oo dhacay 28 bishii Oktoobar sanadkii 2017. Liibaan ayaa ku naafoobay qaraaxaas waxaana uu ku waayay qayb ka mid ah xubnaha jirkiisa. Inta badan dhibaatada ka dhalata qaraaxyada iyo weerarada ka dhaca Muqdisho si gaar ah waxay u saameysaa dadka nolosha la daalaa dhacaya. Bulshada qaarkood ayaa u gurmaday balse way yartahay in wax la iska weydiiyo dhibaatada gaarta shacabka ee ka dhasha qaraaxyada iyo falalka amni darro. Caruurta kabaha baalasha ayaa inta badan taga maqaaxiyaha iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan maadaama shaqadoodu ay ku xiran tahay inay helaan dad badan oo kabaha ay u tirtiraan qoteelada iyo maqaayadaha oo ah fursado shaqo ayna ka helaan shilimaad ay qoyskoodu ku kaalmeeyaan haddana waa halis kale maadaama ay ka mid yihiin goobaha la bartilmaameedsado. Intii dhimatay Allah u naxariisto inta dhibaatada haysatana Rabbi ha u gargaaro ummadeenana Ilaahay quluubtooda isugu furo si ay dhammaantood isku garab qabtaan. Ugu guud ahaan saaxiibayaal wanaagsan warwixii dalii dafaaca caalamka naga soo gaaray haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe saar muuqaalka like saar qaybta hoose commentiga nagu la wadaag aragtidaada share gareey oo la wadaag saaxiibada kuma hadsanid inaad daawatay muuqaalkan.